shirku aadan qiimeynta 10 bilood ee soo dhaafna xagga waxqabadka nidaamka dib u dejinta ayaa loo qabtay maamulada kala duwan ee gobolka Liibaan sida degmooyinka Dolo-Ado, degmada Filtu, Hudet iyo degmada Mubarak. Shirkana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee xafiisyada horumarinta iyo maamulka degmooyinkan. Waxaana shirkan qiimeynta afuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Abubakar Maxamed Khaliif iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Liibaan Mudane Axmed Xaaji. qiimeynayno qabadkii gobolka Liibaan ee ku saabsanaa barnaamijkan dib u dejinta ay ka howlgalayeen afarta degmo ee Mubarak, Hudet, Filtu iyo Dolo-Ado oo maanta halkan maamuladoodii iyo xubnihii ka shaqaynayay ay wada joogaan maadaama markii hore aan qorshe ku howlgalay markaan hadda qiimeynayno waa inaan qorshihii ku qiimeynaa qorshihii maxaa noo qorshaysnay sanadkan 2004 inaan dejinaan degmada Hudet ama Filtu ama guud ahaan markaas degmada oo qofkaas warbixinteeda jeedinayo wixii u qorshaysnaa qorshahaas oo ka duulay markoobaad qorshuhu soo dhigay waxa ay qorshaysnayd inaan dejiyo dad tiro intaas leeg wixii u qabsoomay qorshihii ee u degayna wuu sheegayaa wixii aan u qabsoominna wuu sheegayaa sababtay uu qabsoon waysayna wuu raacinayaa marka ayadoo fursadda la siin doono degmo waliba si ay u soo bandhigto waxyaabaha ay qabatay isla markaana haddii ay noqon lahayd fulinta shaqada iyo maanta aanu qiimeynta joogno waxaa nagala qayb qaadanayay mas'uuliyiinta kala duwan qaybta technicalka xubnaha heer federaalna loogu soo diray oo ay kamid yihiin amarkaariyaasha iyo mas'uuliyiinta kale heer deegaan nagala joogto ay ku jiraan wasiirbo iyo xubno kale iyo hogaaminta heer gobol oo halka lagu dhigay socodkana wuxuu noqon doonaa in degmooyinka waxqabadkooda ay soo dhaweeyaan kadib wixii su'aalo laga weydiiyo kadib haddana jawaab ay ka bixiyaan tala bixintana la siiyo sida aan xalli jiray lagu dhameeyo inta kadib ayaa si gooni ah xafiisyada kala duwan ee horumarinta ee khuseeyo nidaamkan dib u dejinta iyo maamulada degmooyinkan waxa ay ka warbixiyeen waxqabadkoodii 10 bilood ayna soo dhaafnay dhanka dib u dejinta abaabulka dhinacyada waxbarashada caafimaadka biyaha iyo dhinacyada xoolaha iyo beeraha shirweynahan ayaa wuxuu ahaa shirweynihii ugu ballaarnaa ee loo qabto maamulada xafiisyada horumarinta ee degmooyinka Dolo-Ado, Filtu iyo Hudet iyo degmada Mubarak 10 bilood ayna soo dhaafnay waxaana lagu saxay dhammaan dhaliilihii jiray isla markaana waxa la kala qaatay qorshayaasha cusub ee laga duulayo waxaana ka qaybgalayaasha lagu booriyay in ay iska adkeeyaan dhinacyada jilicsan isla markaana ay dadajiyaan nidaamkan dib u dejinta oo ah mid ay fiiro gaar ah siinayso xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida maadaama ay tahay dhimitaanka saboolnimada iyo waliba kobaca dhaqaalaha. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.